aniga aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan taaganahay anaa weliga hiiraan meel ka tagin sababta ay keentay inaan runtii soo istaagana waxay tahay kursiga aniga aan ku taaganahay waxa ugu horeeyay oo doortay waxa ugu badnaa reer hiiraan special sidii xildhibaan maxamed uu sheegayay reer Buulaberde marka codkii la siiyay waa aniga maanta ku taagan waa in looga mahadceliyo marka xildhibaanadii meesha ka soo jeeday waxa rabaa inaan hawsheena aan u maaragtay gudagalo haweenka Soomaaliyeed oo u jeedeen waxa rabaa inaan nabadoonka la hadlo in annaga aan nala dirin aan qaadanay direyskii macawisley u jeedeen markaan qaadanayni ma ahayn nagu sawir waxaan idin cadaynaysaa inaysan igu sawir ahayn maantaan idin sheegi lahayn oo idin dhihi lahayd kaamirooyin noola soo istaaga sida la hadligeed ma aysan hayn nagu sawir waxay ahayd gabdhihii gurayay timirta iyo oo dubaynay burka oo maaragtay sisiyeeriga raadinayay waxaan ugu istaagnay ma ahayn abaaro ma ahayn meelo kale waxay ahayd askarta hadday macawisley tahay iyo haddii ay yihiin maxaa la dhahaa ciidankii qalabka siday oo meesha idinla dagaalamayay iyo dhalinyaradina inay idin soo garab istaagnaayeen waxa u taagnay midda labaad aan rabnay inaan idin sheegno waxay tahay anigu waxaan ka turjumayaa maanta baarlamaanka waxaan aad ugu faraxsanahay inay 6 xildhibaan ila joogaan oo wasiirada ka mid tahay macallimo labada xildhibaan abdawraha waxaan rabaa inaan inta ka cadeeyo haddaan nahay baarlamaanka 330 ama sanataraha aadaan ama golaha shacabka ha aadaan inta uu socdo dagaalku inuu u goyn doono lacag ciidamada dagaalamayo cadawga ku socda awooda malihi ani inaan qarraro lacag inta tira leed sababta gudoomiyaha jira xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay ila baas gareyn doonaan maalinka lagu dhawaaqo lacagtaas inay soo garab istaagaan hadday sanad socoto iyo hadday 6 bilood socotoba baarlamaanku inuu jari doono lacag ilaa iyo intaas oo aan garabkiina taagan lahay wax ka weyn oo geeskiina ku istaag lahay ma jirto waxaan rabaa inaan inta uga faa'iideysto oo TV-ga iga arki doona gabdhaha reer Hiiraan ee jooga Yurub oo jooga North America oo jooga Carabaha inay ismuujiyaan oo u istaagaan oo gabar walba ay iska goyso lacag oo ay soo garab istaagaan Hiiraan waxaan ogahay inay ku filan yihiin gabdho wada shaqaysta special ani waxaan ka imaaday Mareykanka Minneapolis way wada maqlayaan gabdhaha reer Minneapolis oo reer Hiiraan inay soo istaagaan baa raba inay inta magacyadooda ka sheeg ma rabo sababta aad bay u badan yihiin inay istaagaan inay lacag aruuriyaan inay account furaan waxaan rabaa inaan tusno ragga nooma ogolo jagooyin laakiin inaan tusno inaan dagaalka inaan qayb ka noqon doono oo 70% ida ka noqon doono hadday dhaqaale tahay hadday garab istaagtaa waxaan inta rabaa inaan uga mahad celiyo laba xildhibaan oo aad ula diriri jiray oo laba gabdhood soo bedelay maanta way joogaan labada xildhibaan dirayskooda waxaan u soo xirtay wallaahi oo aan la rabay inaan garab istaago waa xildhibaanada xildhibaan maxamed laba xildhibaan maxamed maalinkaan arkay iyaga oo taagan furinta waxaan ogaaday inay mar walba aysan ahayn anaga cugdad baan u qabnay waxaan dhihi jiray waa gabdhaha looga bedelay meesha laakiin laba maxamed oo waa idin mahad celinaya doorashadayda garabkayga taagnaayeen anna waxaa idinka ballan qaadayaa aas baarlamaan ahaan maalinkaasna inaan idin yeerno oo aan isla baas garayno oo aan lacagta idin maaragtay u goyno dagaalka Hiiraan waxa ogaataan reer Hiiraan inaan nasiib badan tihiin inaan magac leedihiin waligay baan maqli jiray dadka ugu geesisan baa ka dhashay ama madaxweynayaal ahaataan ama ha ahaadaan hogaamiyayaal laakiin ani waxaan qirayaa inaan noqoteen Soomaaliya qolada ugu horeysay oo u istaagay dagaalkan waxa la idinka sheegay Washington DC waa u jeedeen inay Mareykanka la soo saaray magaciina beledweyne Hiiraan la idinka lahaa marka sida la hadligeed waxaan noqonaysaan ina calaalka iska daysaan inta wax ka noqdeen wax idin gaaraya male idinka istaagteen qarash baa la idin garab taagan yahay cunadii baa la idin la garab taagan yahay daawa la idin la garab taagan yahay horta waxa ka walwashaayay si jirin waa nasiib badan tihiin laakiin qalbigiina u sheega
intiina taagan waxa ayaan darra ku dhacday oo nasiib darra ku dhacday kuwa ku jira oo la leynaya xabadda lala geliyo laakiin ani waa hubaa inay meesha ugu xorrimo badan ay noqon doonto waxaan rajaynayaa anoo dirayska dhigay oo dirac watayna idin imaado marka labaad